بسم الله وكفى سلام الله عليكم إخيار تقيمة إقايا له ميلو البقى جوكتان عودك أدقائي ستين وبرامبر تاقرياشي حسبي دم الجديد وهذا إسسو ديبي إسلامر كان فرماجو وعلوغو درساداي فرماجو برامبر خواه ونما كان ويصوهو بنايا دم القشاش سي أصو هوبان أيانا دو جدا شلي حسن شيقي أمانا أيين ما أنتنا إلا إيو دبادة دولو إلا إيو مدوك وحيليين فارما هجاو وعلقو درسة دي ساقهنا دي با أفعر بيك وحال ليسا ويا ويما تسيين حقيقة دي صوت تابتين دمو القشاش ويا هاي عوضة عشر كانوا وادقيا عوضة عشر كين وواذق يهي وحرشين يا ضد فربضا إن قرالك أي حكين دونان سي عشر كي يفهمان أما قرالك هذا إسكو ضد دونان أو يكو عشان دونان عجلة ده سي إسدبجوغة ومهد للدونو سي تيل تيلان وهد لايا سي و إذين قبو دعوه عشر كادك السياسة دا عاو وحان ايه قدونا شركة أدي السببا وحان ايه قدونا جنسية وحان ايه قدونا سليبان هبر قدر فوكس كنت أصلاً سارينا سبدي حداس خضر وربحنتي ما أنت عن إذن سيني صفر كالرئيس الوسارها أذيقي أدر سدين كوحد الدم الجديد وأدقي ستين داوتين مركا لغا الرئيبو إن لفتا قرين ماشا لغا قادو وكيل اوغان نقضو كدبنا مركي شقاداس اوفوليو قرشوذ او يهي ان حمسة اي دلان اما كرسيق اي كتوران دمو جديد تاسي مركا لغا ريبو ادي السببا حمسة شركة لشيغي تانا او كقيب غلايو شركة سمحو حمبارسي This is the point. حني دنت لودر صدي حاجة لك. لكن شركة وكقيب قلعيو محوحا بارسان يحي شركة كاسا ربنا إن ندير دصارنا شركة سي أباب الكيسي وحا إسكالي غير قلباتك دولة هبل ما كنا هاي وحان الله قوم قاعد دري ثانا الجندة كوبابنا وحوي دبعتوينك وضمضة قاردة أفريكا إننا قلنا أفريكاينو كمدنا دانا الصومالي أما الصومالية shirkaasi waxa lagu miisaamayaa niman kan reer galbeedka waxay sameysteen qaarada afrika wadan kasta wadankii system wanaagsan wadankii macnaheedu ka dhacsan ka dhaxdhaxaad ah macnaheedu qaab loola macaamilo lagu qiimeeyo wad ifaamtay baan u maleynayaa wadamada isku mid maahan masuqmaasuq haday tahay dagaalada haday tahay deganaanshaha siyaasadeed haday tahay horumarada haday tahay macnahe wadamada qaarada afrika waa shir lagu qiimeynayo had walba wadan walba meesha uu taagan yahay lagu la shaqeynayo sidee loo la shaqeynaya had walba sida uu yahay shirka ujeedadiisu waa sidaas warbixina in laga dhageysto
wadan walba dhibaatada haysata guuldarooyinkiisii guulihiisii weaknesskiisii meesha uu macnihii ku fiican yahay in la qiimeeyo markaas kadib sida uu yahay in loola macaamilo iyadoo qaaradda afrikana tartan fara badan uu ka jiro quwadaha waaweyn haddaba soomaaliya waa loo yeeray waa la casuumay ani waa la casuumaan ku dhaha laakiin waa loo yeeraan ku dhihi karaa fartaa loogu yeeray madaxweynaha soomaaliya albaabka markuu ka soo gelayay halka looga taliyo qaranka soomaaliya uu ka dhexeeyo mayga iyo maxaaga labada qowmiyadood ballanqaadkiisii waxa uu ahaa kow uu adduunka u ballanqaaday soomaalina uu u ballanqaaday dhaqaalena uu ku raadinayay security amniga ammaanka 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 halku dhaggiisina wuxuu ahaa adduunka uu u sheegay soomaalina uu u sheegay soomaaliya oo heshiis ah dunida oo la heshiis ah 15 May imisaa ka soo wareegatay way cajaladeen hore wax badanaa ka fahmi doontaan haddii aad la socoteen ama aad ku noqotaan soomaaliya soo xaadira ayaa la yidhi soomaaliya jawaabaa laga rabaa ballanqaadkaasi madaxweynaha uu sameeyey waxaa baal guurayay warbixin loo gudbinayay adduunyada marka afrika ay ugu horeyso reer galbeedka dad baa shaqaynayay waxa laga rabo dowladda soomaaliya inay ka jawaabto ayaan kuu sheegaa marka kow securitygii aaway aa noo ballan qaaday 15 May markaad soo baxday second securitygii adoo ballan qaaday waxaa ku dartay dagaal in dagaal la gelayo dagaalkii waa gelisay dadka ciidamadaad dirtay way baxayaan maalinay meel qabsanayaan dadkii joogay ingiriisiga wuxuu yidhaahdaa two elephant war ama jarmalka wuxuu yidhaahdaa savaya elephantin creek laba maroodi meesha isku dagaasho cawskaa ku baaba'a ciidamadaada way baxaan shabaabaan la dirayna ay dhahaan tuulooyin bay gubeen dad bay laayaan haddana way ka soo noqdaan dadkaasi maxaa lagu laayay istaraatiijiyadeeda soomaali iyo istaraatiijiyad xumadaada iyadana jawaabteedaa laga rabaa madaxweynaha soomaaliya wuu ogaa shirkan maadaama su-aalahaas aanu ka jawaabi karin lacagtii mooshinadana ay maqan tahay wuu dhuuntay xalayuu dhuuntay wuxuu u diray ra-iisal wasaarihiisi isagoo adeegan gaarkana u dhiibtay etoobiya shirkana wuxuu yidhi adiga tag waxaa kala soo kulantid nasiibkaaga soo qiimee waxay kula noqota dheh hal su-aalaan ku weydiina si degan madaxweyne xasan sheekh maxamuud yaa ka jecel in safar uu aado lasoo dhaweeyo bambay loo garaaco ninka ka jecel ii sheeg isaga miiska hadduu yimaado kaanta ansar su-aalahaasi warkaan idaacad kuu sheegtay inay jirto u malayn maayo laakiin annaga s m c a idinla wadaagayna waa qosli nin waalana waa igu tilmaame
gadaalaha wax ka ogaan doontaan. Waarikow marka waxaa lagu yiri adiga dhaqaaq. Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya inuu tago imisuu tuugi jiray. Maanta isagoo fursad ku aadi kara miyuu ka baaqan lahaa? Casharku waa adag laakiin si gaaban ayaan ku dhacsiinaya. Xaqiiqadana waa sidaas. Itoobiya macaawinaysa Xamse Cabdi Barre isfurdaamiya idhaahday jawaabihi aad siin lahaydeen isfurdaamiya. That's why lafta gareen iyo tiimkaasi iyaguna ay rajaynayaan inay baxaan. Ra-iisul wasaarihii Itoobiyana aanu soo dhaweynin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa loo soo diray nin ay dhahaan aadan oo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya PP loo yaqaano iyo Mustafa Cagjar madaxweynaha Soomaali Galbeed. Taasoo keentay in Kaariyo Qoorqoor iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo sida isku yihiin la garanayo as habargidir shir ay u qabsadeen la dagaalanka Al-Shabaab xamar maanta ama dibadda dhimasho arinta ku sheeg. Madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadku u dhuntay. Imaaraadku wuxuu ugu dhuntay beesa inuu soo raadiyo, laakiin safarka Imaaraadku wuu bedeli karay. Itoobiya safarkan maanta ayuu ka dhuntay, shirkaasuu ka dhuntay. Ka dhuumashada shirkan madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhuumanayo koor Kambaale u tegay. Shirkan inuu dhacayo ogaa. Kambaale laba u tegay. Dowladdii dhaqaale ma hayso. Beesada waxay kaga xiran tahay shirkan. Where is the security you have owed? Aaway amnigii aad ballan qaaday markii madaxweyne aad noqonaysay? Blas dagaalaha ku dhawaaqday. Innocentis ayaa istaraatiijiyadeeda qaldan dadka lagu laynayaa. Maxay ninka beerta falaya oo miskiinka ah Shabaaban soo weeraray la leeyahay beertiisa lagu dilaayo, gurigiisa lagu gubaayo, maxaa loo gubay? Adiga dartaada loo gubay, adaa ficil ka shaqeeyay. Su'aalahaasi nooga jawaab. And how can we give you money? Seen lacag kugu siin karnaa? Si lacagtaasi iyo su'aalahan jawaabaha aanu u haynin uu isaga furdaamiyo, Yoweri Museveni uu orday marka daraad uu dhuntay. Kambaale ma ka degay mise kama degin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Labo, wuxuu uga degay saldhiggii midowga Yurub ee ku yaallay meesha, maadaama aadan madoobe EU uu tegay xamar intay isku dagaaleen xalane uu ku yiri ninkan dadku laynaya. Warbointiga aan ku sheegay ku noqo mar walba dagaalkan dad baa lagu barakicinayaa. Uu yiri dhaqaalayaan la siinin tii in kaarar lagu geli karo oo furdaamiya. One point. Pointiga labaad, Yoweri Museveni ow ragga xaniyaha kuuskuusan ee qaaradda Afrika ayaad ka mid tahay geeska Afrika. Waxaan kaa rabaa dhaqaalihiina uu iga xiran yahay, shirkaasna wuu soo socdaa. Su'aalo aan ka jawaabi karinana meesha yaalla, waxbana gacanta kuma hayo, iga furdaami. Yoweri isagana wuxuu yiri okay, aniga waan isku dayaa, waa furdaamin karaa ma dhihin, I'll try, waan isku dayayaa inaan ku difaaco xasarow. Laakiin maxay ii beddelay? Adduunku waa interest. What's in for me? Maxay igu jira anigana? Maxaan dheefu helaa? Adiga ahaa okay, Layli Sarkaal Uganda loo diri jiray markii hore, Xasan Tookadii hore, Farmaajo markuu yimaaday waa tii lasoo wareejiyey, Turki saldhig uu ka furtay Soomaaliya,
istanbul iyo meelahaas dadka loo qaadaya askarta wuxuu ku yiri xasan sheekh dhegaysa hadaba lacag ma ku weydiistay haa lacag ma haya may dhaaday ugaali basaan haynaa haa laakiin ciidan aan ku siin karnaa ma dhaade haa ciidamada soomaaliya ma joogan haa okay ballaankii ahaa in laga soo saaro waan dheeraynaynaa dowladdii hore waan khilaafaynaa waa isku daynaa taas laakiin layli sarkaalkii dowladdii farmaajo ay inta ka xidhay dib baan kontaraadda ku siinaa shalayaa la bilaabay uu u saxiixay xasan sheekh marka xasan sheekh maxamuud muxuu macaashay yoweelina muxuu macaashay yoweeli musefani wuxuu macaashayaa beesuu iska qaadanaya marka askartii soomaaliyan tababarayaabe saraakiisha macnihii lacagtii muddo ka xidhnayd ciidamada soomaaliya uganda lagu tababaraya bajada u furmay xaruntii midooda yurub saldhigana meesha ku yaalla beesadii uu raadinayo uu helay soo maahan xasan adiga beesama ay weydiisay ahaa maya tuugsi idinma anfacaya dalkiina idinka u tashada ciidankaaga waan kuu tababarayaa yuweerina ma tababaraya hadda ogow qandaraasuu ku qaadana lacaguu ka helaa ciidankaaga waa kuu tababaraya isoo dirso sidoo kale ya askar haddaad ratidna kuwo kalean kugu soo daraa beesada yaa dhiibaaya adduunka anaa ka qaadanaya ugaali haddaad ratidna wax waa kaa sii karaa laakiin beesa ma haya aniga yaa macaashay casharku wuu adag yahay war yaa macaashay xasan muxuu ku doorsanayaa idifaac su-aalahan shirkan taana la iska weydiin doono oo hadhowdii natiijadoodu dhaqaalaha nala siinaya ay ku xiran tahay haddaan ka jawaabi weynana dhaqaale aynan haynin waxba aan nala siinaynin yaa culayska iga yaree I'll try waan isku day doonaa isku daygaasi maxaa aniga aan ku bedelanayaa xasanow waxaa ku bedelanaysaa layli sarkaalkii lagu soo diri jiray askartii tababarka farmaajo uu kaa xiraan kuu fura hadda ma ii fure ahaa taan rabay waay marka adduunku lacag kaga qaadanaa yuweri xasan shaqo kuma leh lacagtaas iyo dowladda soomaaliya ciidan maa rabta ahaa askari kasta oo aan soo dirsadana adduunka magdhowgiisu isiinaa aniga yuweri haddaan ahay mushaarkiisana kan soomaaliya wuu ka badanya horta macnihii yuweri musefani marka loo tegaayay xasan sheekh maxamuud uu u dhuumanayay intaasay idifaacay ahayd marka yuweri ma dhihin I can defend you 100% I'll try waana la marsaday maanta kulaba ah waa loo bilaabay yuweri in ciidamada soomaaliya loo diro u furayn saldhigii marka shirkan ra-iisul wasaare xamse cabdi barre loo diray fiiri xamse haddii meel loo diraayo geneva hadda anaa jooga switzerland aan idinkala hadlaaya waxaa la yidhi shirkii qaramada midoobay ayaa jiray oo abaaraha xamse sow wasiirka koowaad ma ahan maxaa xamse inta loogu soo diri waayay yaa loo soo diray fiqi oo habargidir ah wasiirka arrimaha gudaha ah xitaa wasiirka arrimaha dibadda oo daarooda looma soo dirin marka ninkii loo soo diri waayay geneva ra-iisul wasaarihii in ethoobiya loo diro oo xasan yaa ka safar jecel intee safar buu dibadda ku aaday yaa ka jecel xasan diyaaradda inuu fuulo eroboor lagu soo dhoweeyo ethoobiyana waa meeshii uba raadinayay erga uu u dirsanayay haddii maanta fursaddan ay usoo baxday ma dhaafi lahaa maya waa imaa ethoobiya marka maxay tahay ethoobiya waddamadan qaaradda afrika gaar ahaan geeska afrika reer galbeedka siday doonaan ha isu khilaafsanaadaanu dalka ay ku kalsoon yihiin waay marka ugu dambaysa yaa ethoobiya ayay war ka qaadanayeen marka geeska afrika la yidhaahdo ma isku diidanna iskuma diidanin
Ethiopia inta taagan iyo Soomaaliya inta taagan adduunyada Ethiopia warka qaadanay sidaasna way u sameysan yihiin ana hadii aan fasiro waqti uma hayo warbixinta shirkaasi lagu kala qaato ayaana lagu go'aamin doonaa beesadii Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh la siin lahaa iyo inaan la siinaynin xasan sheekh maxamuud shirka uu ka dhuntay waarikow buu u diray uu ka cabsaday fashil ma taabi samaan kow qodobkaasi meel ku xidh waxaad u noqonaysaa dhankaasaan soo dhammaynaynaa xasan sheekh maxamuud gudahana balaayaa ka haysataa haddii dhaqaalihii xagga uu xiran yahay baarlamaankiina yaan la iga furin yaan la furin uu yidhi mooshinaa sugaya sacdiye haddii la cuno isagaa ku xiga aadan madoobe uu ku taakeeyey mooshinadaasi si loo furfuro cawada hadda xamar 15 meelood baa la kala fadhiyaa baarlamaanka hadda aan kula hadlayo qayb waxay fadhidaa hotel jasiira qayb waxay fadhidaa villa hargeysa qayb waxay fadhidaa hotel durbin qayb waxay fadhidaa nasab lot 2 hotelkii sheekh shariif iyo lagu weeraray ama maida aad u taqaan daljirka daasona u dhowaa hadday fadhiyaan hadda aan kula hadlayo life war iyo meelo kale oo badan shirar gooni gooni ah socda casharkan haddana wuu adag yahay fiiri hadde hadegdegin hadegdegin xasan sheekh maxamuud wuxuu ku cabaaday axmed nuur jimcaale nimay dhahaan oo shirkadda hormowd iska leh wuxuu ku yiri ibadbaadi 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 mooshina igu soo socda beesa ma hayo balaayaa igu degaysa ma ku badbaadiya ahaa okay heshiis maxaan ku kala bedelanaa waxaad rabtid xasan waxaa lagu yidhi aniga furaha soomaaliya la igu haystaa furahan eber eber 2526 soomaali oo dhan baa iska leh cidda igula dhigi kartana waa dowlad dowladdii farmaajo maray igula dhigtay sibaan isaga basareeyey 20 million 30 million ee soomaalida ah min 2 senti keliya haddaan ka helo anaa dalka madaxweyne ka ah saa awgeed niyow inaad noolaatid ma rabtaa 4 sano aad tartiib u joogtid ha okay wasiirka boostada isgaarsiinta siduu rabaa u shaqaysto laakiin ajenda ah furaha soomaaliya ee kan aan ku shaqaysto hormowd marnaba yuusan baarlamaankeen yuuna soo hadal qaadin ma ballan qaadi kartaa ana mooshinada anaa kaa kala furfuraaya waa ballan qaadi karaa ballan qaadkaasi waa kan keenay in xukuumadda xamse cabdi barre uu damcay in xasan sheekh maxamuud uu kala furfuro kala furfuriddaasi wasiirkaasi lambar 1 waa dadka loo socdo xamsena uu diiday way taasaana keentay in xamse la tuuro ama la dilo dhigaadaygu keenay la yidhaahdo marka lagu shaqaysta kadib ballantaasi markay wada galeen dhoola tusuu bilaabay marka hormowd axmed nuur jimcaale dudublo waay baarlamaanka maadaama dhowaan uu furmi doono qolo walba marka gooni gooni uu u shirinayaa isagaa ka dambeeyay si uu u difaaco si uu u difaaco xasan sheekh maxamuud iyo sistemkiisi cagsigana kulamo kale jira isla baarlamaanka iyaguna ay doonayaan in xasan iyo tiimkiisi meesha laga saaro mooshinada ay bilowdaan waxaan ku sheegay practic hadday fadhiyaan waxaan u gudbaynaa
eedan madoobay. Jinsiga waa qodob taabanaya islaamnimadeenna iyo bani aadamnimadeenna. Mana ahan qof in looga xishoodo haddii nin ha fuulo ama naag ha fuusho uu noo keenayo. Waxaa magaalada ku jidha aadan madoobe jinsiga ayuu soo saxeexay. Muqdisho saasaa ku jirta, dibaddana saasaa ku jirta, bal aqoontaan u noqonaynaa marka iyo dowladnimada. Ma yahay aadan madoobe mid saxeexaya ma saxeexay? Qodobkaasaan ka jawaabaynaa, dabagal dheer aan ku samayno. Xamar aaday ugu jirtaa arrintaasi dowladda iyo xarumaha meel walba ay ku jirtaa, dibaddana la kadaalika. Horta wuu saxeexay iyo ma saxeexin waxaa ka horeysa in aan sharciga u noqonno wadciga ah ay ku dhaqmaan. Ma saxeexi karaa aadan madoobe jinsiga? No, ma saxeexi karo. No, haddii no ma saxeexi karo hadday tahay, yaa saxeexi kara? Ha degdegin, dayr ha dhalan. Yaa saxeexi kara? Ma madaxweynaa saxeexi kara? Ma golo wasiira, macnihi ma wasiir baa saxeexi kara? Ma wasiirada haweenka saxeexi karta? Qodobkaas inaan ogaano waay. Yacnii sharciyaan u hadlaynaa way ila tahay, iyo caadifad uma hadlayno. Tusaale cadcad waan ku tusayaa nidaamka dowladnimada dad yaqaanaa kolley ku jira daawanaya barnaamijkeena. Aadan madoobe haddii xitaa uu rabo, beesada uu jecel yahay, jinsiga Soomaaliya saxiix haddii la yidhaahdo, ma saxiixi karo. Yaa saxiixi karahe? Aadan madoobe wuxuu madax u yahay guddiga shaqada ee baarlamaanka. Guddiga shaqada ee baarlamaanka xitaa ma saxiixi karaan, laakiin way qaban karaan si loo saxiixo jinsiga haddii la soo qaado. Guddigaasi markii ay soo jeediyaan ma la ansixiyaa, mise lama ansixinayo? Yaa gacanta loo gelinaa? Qabanayo saxiixa dambeeyo yaa gacanta loo gelinaya? Guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka markuu qabto, markaasi kadib ayaa cod la gelinayaa. Codka marka la geliyo oo baarlamaanku ay u codeeyaan, codka uu bato, markaasuu saxeexi karaa aadan madoobe. Madaxweynaan saxeexi karin, wasiiraan saxeexi karin, ra-iisul wasaaraan saxeexi karin, guddoomiye baarlamaanaan saxeexi karin. Warkayga gadaal ugu noqo, tusaale u leeyahay. For example, hadda ka hor waa la keenay qodobkaasi baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa keenay xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre, gabar aan rajaynayo in ay ahayd wasiiradda haweenka oo dir ah ayaa keentay, deeqa la yidhaahdo. Haddii qof uu saxiixi karo, maxay baarlamaanka u keentay? Wayba saxiixday, maa lagu dhaqmo? Macnihii haddii shaqsi uu saxiixi karo waay, maxaa macnihii baarlamaanka ay u keentay in guddoonka uu qabto ay u raadisay, markaas kadib cod loo geliyay ay u raadisay? Maba loo baahnayn bay hadday saxiixi karto. Xibin dowladda ka tirsan hadduu saxiixi karo, deeqayaasinaa ma loo baahdeen? Laakiin way soo qaadeen, baarlamaankay la yimaadeen, iyagoo wasiirra ah hadalay jeediyeen guddoonkii markaasi joogay. Horta cod maxaa la geliyaa? Maba qabanayn uu yiri.
محمد مرسل وها سوما ورحوينا ما إلنا ولا شيء ما بقى ما ينويري هذيك ما صحيحت ومركا هرتا عدل جليو مركا سكدب لو عضيو مركا سكدب ودونك برلمانك صحيحة يا مدحوينا مركا سالو درايا سجن وصحيحة يا أنصح ويا مركا سالي وضعك شرعك ما قبنا هاي بدي لي رويس كان نقدين سوماهن هرتا معني عاد فض مركا كايمانو او يوي الى تهي مركا كايمانو حسن شيخ محمود مصو صحيح كرو آذن مدوبي مصو صحيح كرو وسير مصحيح كرو رئيس الوزراء مصحيح كرو هذا ما فهم يسع معني لكن هل متو سمين كرا آذن مدوبي بروموشن وفضلين كرا بروموشن وسمين كرا فور اكزامبل وحو ديه كرا وحين هدي لا اي كانو انيغو وان فودينا عدكي واقلنا واقبنا وكشقينا وديه كرا لكن نادر لانو تغي اساقا ساسي حي داسن واق ما شقينا يسو معني وحان ربادتك صوماليات ان رمتا انيسو شاكنا معني قيالي يو إلطهاي يو ألا صحيحاي إنا يماشكا بحضا سي الشرعي إنا نوها دلنا إساقو فوضين كرا أفكو بلنقاد ولقلي كرا هدو دونا واي وحوردي كرا مدكالي هدي آذن مدوبي أو إساقو صحيحو تسالحان موشنك يا قبناي سؤال واي معني سيدة دادك يقول لي قايا شرعيا آذن مذوبة معني موشين كي وطا هدنا إسلا إساق ما قبناي ما قبناي شرعي قادة أولنا قطيد معني قد با كشقين أيو حان وحو البقو موشين لقلين أيو قد با لبي طبن ملاسي ككوبي قد با شقادة بارلمانك وحي كشقليهين وحي لسو قد بيو إنا يكسو شقيان مركز كدب iyagoo protokolaysan habaysan ay u keenaan gudoonka baarlamaanka gudoonka baarlamaanka markaas oo gacanta ku qaban markaas kadib ayuu cod gelin intuu ballamiyo baarlamaanka Soomaaliya marka aadan haduu siixayo mooshinki iyadoon la marinin mooshinkan ayaa qabanay marka is one person not two marka آذن مدوبة مصوصي حي ميا مصيحين ما نصيح كرو is it way وحا او صيحي محي تاي محانا لوغو يري واكو شاكي خير قلباتكو قوفكي اي ربان ان اي بومبونيان اما عجلت اي قليان فلايد وحي اجراي وي عسومايان بسنس كلاسة لصوصارا معنيه انك سانان اشقينا حرومين واسدان واسدان ايالها cooperation in democratic وحل لوغو يري واسداسي إساقنا وحو اوكيناي حسن يدولدي سباسا يان لسينين داد يلينا يان أبارا وحدا يان لوغو سينين إلان دقالا كالالا حي ماشاس وإما تهير قلبات كدن موطان جنسي إن لقليه مرحبان آذن مدوبة يس ديمقراطية دي قيب كتاه نين كان مركو معنى بيسنس كلاس وكسوسينا ديارات وكسوسا راي ميلاها وكامر مراي محوكا ربا ما ساقه كنا لاي حاني مركو قول رئيس الدولة دي ما لقو قلنا باش سرير مقال نماء ديمقراطي دولة نمو اسكاشي داك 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 مركا دنبا لقو باسا مركا اديكي عيارت هذا لكن آذن مذوبي أنا ما كنت هاي آذن مذوبي بيسات دي الله شاكو جنسي ما سيحة ما كنت هاي وسيحة ما أهاني أدو هيلي كرو چاني سواي بكاس سيفيقي سات الماما ننك أفر بقولو بابور بينبا أي تالو دولة دي عبد الله يوسف لحلة قبل وحول باللوء قولي هاي ماركي الشيخ شريف انتو بورسة اوكياني كان نحب حي واي ماشان دوكسي قانو شل ديري يري واي بيسات آذن وچ عليا مسيحي حدا ما مسيحي ما نسيحي كرو
haddii ma fududayn karaa? Haa, fududaynta hadday noqotona xaggee la keenayaa? Shimbir hadduu duulo, irsaaqadiisu waa xaggee? Dhulka. Okay, haddii xataa uu kula soo ballamay inuu fududeeyo, intuu keenaa? Deeqa meeshay keentay? Deeqa xaggee keentay? Wasiiraddii haweenka, baarlamaanka Soomaaliya. Wixii dhacayana waa loo jeedaa.